abwaan cismaan ku jare oo qayb ka mid ah warfadiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland ayaa dhaliilo xoogan u soo jeediyay guddada ka hortagga heer qaran ee cudurka coronavirus ee Soomaaliland waxana uu sheegay in aanay deeqihii loogu talagalay dadka danyarta ee ku kala nool gobollada Soomaaliland aanay haba yaraatay gaarin sida la socotaan Soomaaliland dawlado badan ba caawiyay waxa kale oo caawiyay iyaguna hay'adaha maxalliga ah ee waxa caawiyay shirkado intaas oo dhamay waxay ka caawiyeen cudurkan COVID-19 ka ee dunida faraha baan ku hayaa dawladaha Soomaaliland caawiyay dawladda Itoobiya diyaarad bay keentay dawladda Imaaraadku diyaarad bay keentay dawladda Shiinuhu diyaarad bay keentay dawladda Turkigu diyaarad bay keentay dawladda Qatar iyaduna diyaarad bay keentay caawimo hay'adaha caalamiga WHO, UNICEF, ADRA, CARE International, World Fishing, IOM, hay'adahaas oo dhamina iyaguna cudurkan koofiga way naga caawiyeen. Shirkadaha sida shirkadda Fly Dubai iyo shirkadda Alibaba iyaguna waxay keeneen agab fara badan bay keeneen oo ay naga caawinayaan cudurkan koofiga. Ururada maxalliga ah, Haro, Hafayoko, Ilays, iyo kuwo kale oo fara badan oo la mid ah iyo muwaadiniin xitaa qaarkood ay ku deeqeen iyaguna lacag ay ku deeqeen baa jiray waxaas oo dhan intaas oo dhan waxay inaga caawiyeen cudurka maanta dunida faraha baan ku haya agabkii ay keeneen intaas oo dowladood iyo intaas oo hay'adood iyo intaas oo shirkadood oo reer Soomaaliland u dhashay iyo waliba dowladda oo tiri anaguna waxaanu ku darray 1,500,000 intaas oo dhan waxaas oo dhan ayaa loo tirinayaa guddiga inay gacantooda ku dhacday may soo bandhigin wax ummadda ay ku qanciyaan oo ay u sheegaan ummadda ay u qanayaan waxay yidhaahdeen lacag baa baxday waxbaanu bixinay goboladan wax gelinay goboladii oo dhan waanu la hadalay gobol la geeyay agab iyo wixii caalamku ay nagaga caawiyeen cudurka anagu ma hayno haddii aanay hayaaydii ay suuqa mikrofoonkii hayaay suuqa ka lahaa bay sheegeen wax ma garanaysa haddaan ka hadda ku bixin anagu garan mayno meel ay lacagtaas ku baxday guddiga waxaanu leenahay fadeexad baa idin dul hoganaysa dushiina fadeexad baa sudhan ummadiina umaydaan soo bandhigin wax qanciya mishiinadii dadka naqaska gobol wal iyo degmo wala Soomaaliland ka mid ahayba waa u baahan yihiin lama soo iibin oo wax la keenay oo aad soo bandhigteen oo aad tiraadeen waxaasaanu soo bandhignay ma jireen lacagta faraha leh ama hay'adaha bixiyaan ama shirkadaha bixiyaan ama dawladaha bixiyaan iyo agabkiina meel aad geysteen cidima hayso waxaanu anagu haynaa in agabkii suuqa lagu iibinayo agabkii ay dawladuhu ay keeneen ee loogu talagalay dadkan in lagu caawiyo suuqa lagu iibinaya lacagtiina ma garanayno meesha geysteen dadkiina way idinla yaaban yihiin dawladuna marka wax macquula loo soo jeediyo dad xoog waaweyn baa difaaco aan waxba baranin ayaa difaaco ay meesha keentaa laakiin dad uma daqancin kara iyo dad aqoon leh oo meesha intay soo fadhiistaan uma daqanciya lama hayo guddiga waxaanu leenahay soo bandhiga waxa dadku idinka sugayo xisaab celin baa la idinka sugayaa meesha geyseen agabkii iyo hantidii gacantiina gashay ayaa la doonayaa shacabku idinka sugayaa la idinkama baahna farataagtaag iyo qaylo la idinkama baahna xariirka wasaaradda telefishinka Star Hargeysa.